booliska kenya kuwooda ka hortaga rabshadaha <muchas> ayaa si weyn u xakameeyey dibadbaxayaal maanta ku ballansanaa inay isugu soo baxaan fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee waddankan oo ay uga horeyso caasimadda nairobi waxaana dibadbaxayaashan ay ku hanjabayeen inay geli doonaan madaxtooyada kenya ayna soo qaban doonaan madaxweynaha waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha jamhuuriyadda kenya william ruuto oo ay ka dalbanayaan inuu is-casilo dibadbaxyadan oo taxane ahaa bilihii aynu kasoo gudubnay ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalaha waddankan iyo xasiloonida siyaasadeed ee kenya horey looga bartay marka loo eego waddamada kale ee afrika madaxweynaha kenya oo shalay ku hanjabay in awood loo adeegsan doono dadka isu soobaxyada rabshadaha wata dhiiragelinaya ayaa waxaa muuqata in ciidamada ammaanka maanta farsamooyin cusub ay ku wajahayeen dadkii isku dayey in bartamaha nairobi iyo magaalooyinka kale ay isugu soo baxaan ciidamada ayaa biro ku jiray qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda nairobi si aysan usoo gudbin dadka dibadbaxyada ka qayb qaadanayay waxaana sidoo kale la arkayay ciidamada w aad u feejigan meel kasta oo loogu sheego dad inay isku urursanayaanna tegayey dowladda ayaa war ay soo saartay gaar ahaan taliska guud ee booliiska kenya waxa ay sheegeen inay xakameeyeen guud ahaanba amniga guud ee waddankan isla markaana aan la aqbali doonin in dibadbaxyo aan wax micnaa lahayn ay dalka ka sii socdaan laakiin qabanqaabiyayaasha isu soo baxyadan ayaa waxa ay sheegayaan inay sii wadi doonaan in ay bannaanka usoo baxaan aragtidoodana ay muujiyaan ilaa uu iscasilo madaxweynaha kenyana aysan ka tegi doonin fagaaraha maslax abuukar xaaji k n n nairobe wiilkaygiiow hee ii soo tiri cisbitaalada magaalada ku yaalla somaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h bremier worlen baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier worled adeega adeega